السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أخيارتها شرفت الملك سوچوكتان سو دوواده إنا لله وإنا إليه راجعون إنا كياء إبراهيم كو غيريو دي أما با لقود دي مقالة بورما حرون تقوالك أوضل إن إلهي متقنايحة أن حريستو جنة الفردوسة إلهي كبرابيو دمان أصحابتي أخيارتي واردينتي إهلكي وكبحي إيس جعلاين جعلا انتباه إلهي سمري من هكسيو إن حقيقة ما أنت أي متقنعي أسقرن يا متقنعي اللي وسمي مقالة بورما أو متقنعي عن كوذا النقاني كونا أجنه لما أنت إن أي تهاي إن حرنتا وحبر شدة سوماليا مل يد جبة متقنعي دقنهين لوينا يقان أو عام كهوي جماعة عمود بكتارلا وقف كستا أو سوماليا متقنعي أنت بدمك أمغلو وكو قرنيو waxbarashada heerkii ma taqaan ay ka joogtay Soomaaliya marka hadaba waxaan insha Allah halkan idin kula wadaag doonaa hadii ay baydmo markii intaas aan kaga soo tagno tacsida wiilka ehelkiisi wiilba aabihi oo ma taqaan meeshii yimid dad masuuliyiin ah oo ma taqaan goobta ka hadlay ninki gacan ku dhig lahaa oo asan gacanta lagu hayo wax laga sameyn lahaa laga tashanayo iyo dad badan oo barbaganda ma taqaan ay faafiyay oo baraha bulshada ku sii daayay marka arrimahaas waa insha Allah hadii ay beedmo yaan ku kormar doonaa maxaa ku bigan ama wadoocan maanta aan kor taaganahay balse hadii aad ku cusubtay channelka bidaan subscribe saaro like share intaba waa inoo muhiim waxaan wada ogeyn inanka yarka Ibrahim ma taqaan ay dadka Soomaalida inta badan ay aad ma taqaan ay ogelgishin maaha geeridiisa ahaana geeri xaqiiqatan markii loo fiiriyo meesha ay ka dhacday ma taqaan ay aad dadka u qaybsadeen waayo meesha hadda lagu dilay Buurama meel looga bartay dil iyo dhac iyo boob ma taqaan midna ma ahayn marka wax ku cusub ma taqaan ayuu noqday markii la maqlay geerida ayada Ibrahim ma taqaan kulli waa geeriyooday sababta uu geeriyooday in badan waa la sheegay wax calan Soomaaliya ah oo u watay wiilkaasi ma jirin xaqiiqatan markii aan la xiriirnay dadkii goobjooga ahaa arday jaamacadda dhiganeysay intaba waxay noo sheegeen sidii markii hore halkan aan idinku sheegnay bay mataqanay waxna u cadeeyeen oo ahaa in inankan oo imtixaan ka soo baxay fasalka markuu guriga aadayna uu soo ilaawo telefoonkiisa kulay geeri ama mataqanay amka ay meeshii socotay uu ku soo noqday ninki waardiyaha askari ahaa ee meesha ku qabsadeen waan geli iyo geli meesid imtixaan baa socday meesha ma gelisid iyo waan geli muran dheer kadib Ibrahim ilaahay uu naxariistay meeshii uu sidii uu ku galay ninkan intuu quri qaatay uu kadib tagay isla qabsaday kadibna xabadii mataqana uu saaciid ah ugu dhuftay laakiin alxamdulillaah markiiba waa la qabtay ninkii mataana gacanta geystay Ibrahimna waxaa la yiri lama aasayo ilaa iyo inta ehelkiisa mataqana ay ka imaanayaan wayna dhacday oo shalay ilaa dar haddii la sugay maanta ayaa mataqana uu aabihii Mareykanka imaaday oo uu tagay muxuu ahaa Buurama halkaasi oo goobti degneedna ay ugu sameysay asqaran ninkii xirnaana waxaa la yiri laba mid buu noqon in mataqana ay reerkii ay diiday inay qaataan iyo in hadday dhahno qisaas mataqana loo qisaaso labaas mid bay mataqana ay noqonaysaa haddana baaritaan baa socda oo wali mataqana ay laamaha amniga ay mataqana ay wadaan oo baaritaankii ma dhamaan wali wuu socdaa marka muhiimada aan halkan hadda u soo farisana waxay ahayd in barbagandada baraha bulshada lagu wado ummada lagu kacinayo dadka la isku dirayo in mataqana la iska daayo waayo inta badan markii mataqana la doonayo in meel sharafteed ama dadkii degan sharaftooda in la baabiyo muxuu ahaa tusaale xun baa laga bixiyaa jaamacadda Camuud waan wada ognahay wayn wada naqana qofka soo Soomaaliyeedna waa u garanaya in ay ahayd xarunta waxbarashada amaba heerka jaamacadda dhankay noqotaba markii geyiga Soomaaliya la yiraahdo meeshii mataqana ugu heysatay mataqana ay ahayd ilaa hadda mataqana ay tahay iyadoo mataqana taasina ay ku mudatay dadka degan oo mataqana soo dhaweynta mataqana ku wanaagsan jaamacadda oo mataqana kulliyada fiican mataqana tayo leh mataqana leh macallimiin fiican oo meesha ay joogo adiga waxyaaba fara badan mataqana isku biirsatay oo la ogyahay marka iyadoo mataqana la doonayo in sidii hadda xataa maamulka jaamacadda maanta markay hadleen ay sheegeen in dad gaar ah ay doonayaan inay sumcadooda in ay mataqana ay baabi'iyaan oo xataa la jiri
jaamacadda arday badan oo dhigato ee calanka Soomaaliya mataqaana ayaa huwatay laga soo awliyay jaamacadda ilaa xataa guurtida mataqaana la gaarsiiyay arrinta iyada ah wax ka jirana mataqaana aysan jirin sida iyaga laftooda mataqaana ay sheegeen marka inaga hadda ku mashquulimeyno calan baa la watay iyo maxuu halama wadanin meesha geeri baa mataqaana ayaa timid marka geeri haday timidna sidii kolay xal lagu gaarayo ayaa mataqaana fiican iyadoo mataqaana bulshada la kicinin iyadoo dhib la sameynin meesha dowladda ka jirta iyadaa mataqaana meesha qofkii gacan ku dhiilahana qabatay baaritaankiina mataqaana waddo iyadaana mataqaana looga dambeynaya waayo isdhexyaac iyo isbarbaryaac meesha mataqaana ma yaalo waalidkiina mataqaana maanta meeshii goobjoogba mataqaana ay ka yihiin waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee maanta loo aasay Ibraahim waan wada arkeynay waan la soconnay xaqiiqatan qof mataqaana ahluljanna ayuu mataqaana yuu ahaa maadaama shahiid uu yahay oo mataqaana gacanka xaadaran ay dishay maadaama Buurama oo dhan iyo dadka xataa gobollada ka yimid ay mataqaana ka qayb galeen aaskiisa oo janaasada aad arkayseen sidii loogu tukanayay quruxda badneed banaanka aratintii la wada istaagay halka ayda salaada lagu oogay oo lagu tukaday marka dad badan baa mataqaana janaasadiisa mataqaana ayaa soo xaadiray oo mas-uuliyiin dowladeed ah kuwa maamulka iyo odayaashi cuqaashi wax u kala haray ardaydii ma jirin marka taasina waxay ku tusinaysaa kalgacaylka weli ee isku qabto umadda Soomaaliyeed si isku jeceshaad ka garan kartaa waayo haddii meesha iyada ah cadaawad iyo dhib uu jiro maanta ma aysan dhici lahayn suurtagalna ma noqon lahayn in asqaran halka iyada loogu sameeyo taasi waxay ku tusinaysaa marka sida weli uu u nool yahay damiirka dadka Soomaaliyeed ayna mataqaana dulmiga ay uga dhiidhinayaan arrintan iyada ah ninkaasi keligii iyo mataqaana ku koobnaa isaga dhibka geystay isaguna mataqaana ku eka wax mataqaana ka khusay ummada kale ma jirto marka dadka inta badan ku cataabayo oo leh mataqaana ninka waxaa loo dilay qabiil waxaa loo dilay sidan meeqa arday reer Buudaan ay mataqaana dhigataa jaamacadda ayda ah Cumuud oo wada arkayna arday fara badan ay dhiganaysay iyo arday kale ka badan kuwa hadda doonaya inay tagaan intaba maal dhibaatay waxa kama jiro wax ka jira ma leh dadkaasi mataqaana dhibaato ma mudanayaan dad mataqaana fiican bay la joogaan marka in waxbarashadii la geliyo maantana qabiil xaqiiqatan wax mataqaana aada u xun waay mana fiicno dad inta badan aan maskaxdooda iyo aqligooda aan qaybsamin yaa mataqaana sida ayada ah iyo si lamida yaa u fikirayo marka ummadda yaa la maray habaabinin dagaal iyo qayli iyo dagaal sokeey wax aan meesha yaalin bay dadka ay ka fikirayaan oo doonayaan inay dib ay ugu noqdaan waxaasna wax suurtagal ah mataqaana ma ahan idina suurtagal meeso mana dhacayso inankaasna mataqaana ilaahay u naxariisto haddana mataqaana baaritaanka mataqaana waa socda marka meesha wixii ka soo baxay insha Allah waa arkeena haloo duceeyo insha Allah waalidki dhalayna in ilaahay qalbi u qaboojiyo badal khayr qabana ilaahay in uu siiyo dawadiyaal intaasan ku soo koobay insha Allah barnaamijkan aan ku dulmarinay xaaladii u dambeysay aaska qaran ee loo sameeyay inankii lagu dilay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal barnaamijkan kan xiwaynta kulmadda ee beedmo nabadiina.